dowladda soomaaliland oo weheliyaan mas-uuliyiin ka mid ah xisbiga talada dalka haya ee kulmiye iyo xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa si wada jira u soo dhoweeyey qaar ka mid ah xildhibaanada midooda yurub, waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadashay Marwa Faadma Siciid oo ku soo dhoweysay dalka. waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa laba xildhibaan oo Ingiriis ah oo maxay ahayd u jooga Ingiriiska European Union. waxa weeyaan ninka caanka ah ee la yaqaan ee James Carver ee Somaliland u dooda, iyo Raymond Finch oo isaguna ah horjoogaha European Union-ka ee Brussels. waxaan halkan aan doonaynaa inaan muujino in marka ay aqoonsiga Somaliland ay tahay mucaarad iyo maxaafid, waxaanu nahay mid kaliya. qaranka Somaliland waa muqaddis, waxaanu doonaynaa inaan iyaka iyo adduunweynadaba aan tusno inay maxaa ahayd marka aqoonsiga ay tahay mucaarad maxaafid, inaanu mid keliya nahay, gacan keliya nahay, meel keliyana aanu kaga soo horjeedsano, sidii aanu aqoonsigeenna aanu helno geed dheer iyo geed gaabanna aanu maxaa ahayd u marno. James Carver waxaanu leenahay soo dhowow, waa nin aad iyo aad halgamaaya oo ah oo Somaliland jecel una dooda. Ray Finch oo ay tahay maanta maalintiisii koowaad, isagana waxaan leenahay welcome to Somaliland. sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaanada midooda Yurub ee lagu soo dhoweeyey dalka. just like to express our gratitude for the invitation and to say that we're here to listen and to learn and to help the rest of the world understand why Somaliland is such a crucial part of the world's being. It's a nation that's managed to meld both its traditional culture and the future as a representative democracy. And this is something that we feel should be shared more with the world. just to say how lovely it is to be back in Somaliland, I'm looking forward to sort of catching up with old friends and new, and sort of showing Ray what great potential Somaliland has. He's heard so much about it in the past, and really looking forward, and you know, there's so much positivity coming out as we move forward. It's a very exciting time for Somaliland, and I think it's even a far more crucial time to actually show the rest of the Horn of Africa, and indeed the African Union and the wider world, what place a truly re-recognised independent Somaliland can play in the globe. dhinaca kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo sheegay marka ay timaado arrinta ictiraafaadinta Somaliland in ay meel ugu soo wada jeedaan muxaafid iyo mucaarid ba, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa: farxad weyn bay maanta noo tahay inaan ku soo dhoweyno labadan xubnood oo ka socda baarlamaanka. run ahaan waxa ay baarlamaanka Yurub ka socda oo u jooga waddanka UK, farxad weyn bay inoo tahay in muxuu ahaaye ay soo booqdaan magaalada Hargeysa caasimadda. waxa kale oo runtii halkan sida Marwo Faadumo ay ka tilmaantay, marka ay timaado aqoonsiga Somaliland waxa weeye mid loo midaysan yahay. xisbiyadu siyaasadaha way kala duwan yihiin, laakiin qaranimada Somaliland iyo wadajirkeeda iyo horumarkeeda waa loo midaysan yahay. waxaanu halkan runtii wax badan baa runtii intii doorashadu dhacday dalkeena ka dhacday, dunida oo dhan way soo jeesatay. waxa weeye xildhibaanadani waxa ay la kulmi doonaan madaxweynaha la doortay, madaxweyneheenna hadda jooga, iyo muxuu madax sare oo dowladda ka tirsan. waxaana ujeedadu tahay maadaama aynu ku guuleysanay in dalkeena aan ka hirgelino doorasho xor ah, xalaal ah, nabadgelye ah, sidii caadada u ahayd qarankeena iyo umadnimadeeda lagu wada qancay, muxuu ahaayey, waxaan rajaynaynaa in ay inoo furto albaabo badan. waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xubnahan oo in badan aad daawateen muxuu ahaayey dadaalka inoo galeen. mar kale waxaan leenay ku soo dhawaada waddanka, aad iyo aad baan muxuu ahaa leenay ku soo dhawaada waddanka, waana mahadsantihiin. Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, RTV, Hargeysa.